xidno badda xastu 24 TV ururka naafada Soomaaliland dalada naafada iyo waliba hay'adda koorta gaafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka ayaa si wada jir ah deeq raashin ugu qaybiyay qaar ka mid ah dadka naafada ee ku nool magaalada madaxda Hargeysa ee caasimadda Soomaaliland deeqdan oo ay Soomaaliland soo gaarsiisay dalka Saudiiga ayaa waxa ugu horeynba munaasabada hadallo mahadnaq iyo dhiirigelin ka jeediyay gudoomiyaha ururka naafada Soomaaliland Daahir Haaji Jaamac Diriye waxaana uu yiri ururka naafada Soomaaliland iyo dalada naafada iyo hay'adda NERD waxay si wada jir ah u qaybinayaan raashin naafa dad naafa la siinayo oo loogu talagalay oo 400 qoys raashinkaas oo ay si ugu deeqday hay'adda la yiraahdo NERD for ama la yiraahdo hay'adda ka hortagga aafooyinka waxaan leenahay markii hore ilaahay aafay naga hayo haddana ururka naafada Soomaaliland waxaan u mahadcelinaynaa oo aan halkan u sugu nimid inaan u bogaadino xukuumadda yada jamhuuriyadda Soomaaliland iyo hay'adda maanta noo kacday ee dadka naafada ah ee jicisan u kacday ee go'aan ku gaadhay inay raashin siiso oo uu hormuud ka yahay Faisal Cali Sheikh Maxamed raashinkaas oo ay ku deeqday dalka Saudiiga 400 qoys ee naafada ah ee xaaladooda aragtaan waxaan u leenahay de naafada horta markii hore inta qura maaha ururka naafada Soomaaliland waa urur ballaaran wuxuu ka shaqeeyaa bariga galbeedba deeqda dalka la siiyay ee raashinka waxaan u leenahay de naafada gobollada iyo degmooyinka oo joogta waxaan isugu soo baxnay markii hore in aanu Ilaahay subxanahu wa ta'ala ka magan galo wixii balaaya waxaanu isugu soo baxnay inaanu Ilaahay u mahadcelino haddana ururka naafada Soomaaliland waxaanu isugu soo baxnay inaanu u mahadcelino cid kasta oo waxna soo gaarsiisa haddana ururka naafada Soomaaliland oo ururkaas oo adarta dadka u shaqeeyo ururkaas oo urur ballaarana ururkaas oo ka hawlgala bariga galbeedba waxaanu baaq u direynaa bulshada Islaamka waxaanu ugu soo dhawo bishii barakeysnayd ee Ramadaan waxaanu leenahay sakad way ku baxaysa sadaqad way ku baxaysa wax kasta oo Ilaahay subxaanahu wa ta'aala maanta aafooyinka dalka ka dhacaya iyo dunida ka dhacayna waxa baabiyo ka hortaga sadaqada waxaan leenahay ganacsatada yar ee tijaartayada sadaqada hal loogaado oo dadka naafada hoos loo eego oo hal laga farxiyo biraha barakeysan waxaan leenahay wardad intaas laguma filla dadka naafada intaas kuma filla waxaanu baaq u direynaa dalka Saudiiga iyo dalka Turkiga iyo dalka Islaamka iyo kuwa ganacsatada ee tijaarta kuwaanu baaq u direynaa way jiraano naga dhaga adeegay sida dahab shiilo kale kuwaanu baaq u direynaa way jiraano naga war haya sida barakaado kale wa maxamed andar telefishinka caalamiga ee badda cas 24 Hargeysa.